dukumentarigani waxa uu xambaarsan yahay dhacdooyin ay ku lammaan yihiin sheekooyin murugo iyo xanuun badan oo ay la kulmaan tahriibayaasha ka yimaada waddamada galbeedka Afrika ee soo gala socdaalka ay ku beegsanayaan dalka Liibiya iyo qaaradda Yurub. Waxaanu si gaara uga waramayaa filimkani magaalada Agadees. Yurub waan jeclaa, waxaan doonayaa inaan tago Yurub. Sidaan kuu sheegay, waa waddanka aan ku riyoodo sidaad ogtahay. Doontii ugu horreysay way iga tagtay, waxaan awooday inaan raaco doontii labaad. Waxaanu maamulnay inaanu badda u baxno, kadibna waxaa noo yimid booliiska oo xidhan dareeska militariga. Kadibna waxay noo sheegeen anagu inaanu dib u noqono, kadibna naaquudihii doontu waxa uu baktiyey mashiinkii, waanu joogsanay. Waxa uu yidhi waa inaan dib u noqonaa, sidaa darteed dib ayaan u noqonay. Waxaan ina geeyeen xero. Waxaanu doonaynaa inaan wax baranno oo naftayada wax barno, saasay ahayd. Waxaanu doonaynay meel ammaan ah. Anigu waxaan doonayay inaan qareen noqdo. Haddii dhaqaale wanaagsan yihiin dalka laba maad tagteen oo maad tidhaahdeen aad ku shaqa doonaysaa si aad lacag u hesho, maya waxay tahay dalka dhibaatadaas ay horeba kugu haysatay. Arrintu waa sidaa. Qofna ma awoodayo inuu tahriib ka hortago. Socdaalku waa xaq. Agadeera waa mid ka mid ah magaalooyinka ku yaalla waqooyiga waddankaasi Niger, halkaasi oo aan go'aansaday inaan tago dabayaaqadii sanadkii 2017-kii. Jidku waa lama degaan, waxaana ay muhiim u tahay marinka tahriibayaasha doonaya inay u kala gudbaan ama ka tegaya galbeedka Afrika una socdaalaya waqooyiga Afrika iyo Yurub. Agadeera waa meesha ugu dambeysa inta aan la sii gaadhin ama loo sii gudbin saxaraha. Fursadda nasashada ee ugu horreysa marka loo gudbayo waa 2,000 kiilomitir oo ciid ah iyo weliba dalka waxaan doonayaa inaan indhahayga ku soo arko sida magaaladani ay u dhacdo 4,000 kiilomitir ilaa Yuruba, sida ay u noqonayso xadka qaaradda qadiimiga. Muddo kadib Agadeera sidoo kale waxay tahay meel lagu sii nasto ama lagu sii nagaado. Nooca gaboodka tahriibayaasha ee laga soo eriyey Algeria ama u sii qaxaya Liibiya, Agadeera sidoo kale waa meesha uu ku dhammaado marinka tahriibayaasha ka hor inta aan loo sii gudbin ammaan darrada iyo sidoo kale sharci darrada. Basasku halkani ayay joogsadaan. Dadka socdaalayaana waxay u baahan yihiin waxay sii raacaan si ay u sii wataan safarkooda. Tani waxay ka dhigan tahay Agadeera dekedda magafayaasha ama mukhallasiinta. Andeera waa mid ka mid ah. Waxaan go'aansaday inaan raaco isaga oo aan si fiican u fahmo maamulkiisa. Haddii ay jiraan tahriibayaal qalbi jabsan kuwaas oo aan haysan cidna, waxaan isku dayayaa inaan caawiyo. Ganacsigiisu waxa uu ka samaysan yahay. Waxaan u raacay gurigiisa oo 7 kiilomitir u jira Agadeera. An
intii lagu guda jiray sanadkii 2003 waxaan naftayda u maleeyay inaan xiid badan la sameeyay tahriibayaasha waa maxay sababta aan u sameynaya ganacsigaasi tahriibayaashu way iman doonaan waxaan noqonayaa inaan shaqo u sameeyo kuwa kale markii ugu horeysay waxaan halkan ku hayay 7 tahriiba waxaan raadinayay darewal aan saaro rakaabka aan hayo waxa kale oo aan raadiyay 14 tahriiba oo dheerada sidaas darteedna wadarta guud ee dadka socdaalkan u diyaarka ay waxay noqdeen 28 qof waxaan isku dubariday qaybta ugu horeysay dhamaantoodna waxay socdaaleen iyagoo amaan ah wixii intaa ka dambeeyayna qof kasta uu yaaminay aniga telefoonkayga kaas oo hadda iga jabay waxaan ku hayay ciwaanada qoysaskooda kala jooga Afrikaas Burkina Faso Senegal Gambia iyo meelo kale anigu sidoo kale waxaan yeeshay saaxiibo Gambiyaan ah oo noqday mukhallasiin waxay noqdeen mukhallasiin imaadna qaaniga waqtigaasi ka hor sharciyadii 2015kii waxa jiray waqti marka qofku u baahdo tahriibayaal ay ku dheeraan jirtay xataa 2009kii ilaa 2010kii mar qadaafi go'aansaday inuu albaabada u furo dhamaan tahriibayaasha xilligaasi waxaad ku arki kareysay ajandees oo ay buuxdhaafiyeen tahriibayaashu oo aad u badan kuwa ayaa socday iyagoo aan cidna la soo xidhiidin kor ayay u qaadeen waxaanay sugayeen ilaa isniinta si ay u helaan cid u kaxaysa ilaa Liibiya gaadiid fara badan oo ka badan 150 gaari ilaa 120 gaari ayaa baxayay toddobaad kasta oo u jihaysanayay dhinaca Liibiya shahmiya doonaysa mid ayaan jeclaan lahaa sanado badan gaan deera waxa uu tahriibayaasha u gudbin jiray si sharci darro ah balse tan iyo markii uu soo baxay xeerka 2015 3 iyo 6 ayaa keenay tahriibayaashan imisa ayay yihiin 3 qof 20 qof hagay u socdaan 120 qofkiiba hagay bay tagayaan hagay bay u tagayaan Liibiya iyo Sabxa waxa uu qaadiyay iyaga Sabxa sidaa darteed waxay ka tagayaan Agadis ilaa Sabxa oo ay u socdaan 100,000 kuma filna socdaalka noocan ah miyaanay sidaa ahayn taas waa sida uu yiri weeyaan 20 qof miyay saarnaanayaan gaaridiisa markii la joojiyay haa waa sax labada kale ma waxay wadeen tahriibayaasha haa si fiican su'aalaha ka imanaya dacwo oogaha maxay ahayd maxaa ku kalifayay isaga inuu joojiyo sharciga sababtoo ah isagu wuxuu ahaa darawal ilaa iyo hadda marka tallaabooyinkan uu sharcigu xaaraajiyay waxay ahayd inaad caddeeddo iyo inaad xal kale raadiso annaga may ahayn haddii uu ka shaqaynayay darawal aan gudbi darayn tahriibayaasha aniga tahriibayaasha sharci darrada ah waa wax waxaan samayn lahaa wax kasta oo aan ku cribtiri karo kaxaynta sharci darrada ah ee tahriibayaashu waa dembi la mid ah dembiga abaabulan sidaa darteed waxaanu helnay magafayaashan ama mukhallasiinta des passeurs en même temps qu'il
inkastoo ay tahriibayaasha u dirayeen jihada jiro waxay badanaa soo noqdaan iyagu kubsiga badanaa waa sidaa waxaa jira xiriir ka dhexeeya maandooriyaha iyo soo gelinta hubka sidana anigu arko waa shirqi wanaagsan waa halkii la dabaqi lahaa si ay u joojito masiibada lagu soo warramayo iyo dhimashada boqolaalka ah haddii aanay ahaynba kumanaan walaaladeena ka isku dayaya inuu gudbo xilligan lagu guda jiro waxay qabteen shan ka mid a darawalladii waxay geeyeen xabsiga iyagoo ku xukumay xabsi ilaa 8 bilood ah anigu waxaan bixiyey ganaax 3 milyan oo u dhiganta ilaa 4,500 oo yuuro waxay qabsadeen gaarigayga ugu dambeeyey welina wuu ku maqan yahay way haystaan dowladda ayaa qabatay hadda anigu gebi ahaanba waan musallafay ama kacay waxaan haystaa oo keliya mooto aan u isticmaalo inaan ku soo warwareego kahor xeerka 2016 intaanu iman hal mar anigu waxaan iibiyey ku jirkaan muddo 2 toddobaad ah balse tan iyo markii xeerkaas yimid waxaan iibiyaa mid ama 2 maalintii mararka qaarna waxba ma iibiyo noloshu way adag tahay hadda waan u dulqaadan laanahay xaaladan aan ku sugno hadda mararka qaar waxaad haysataa lacag yar mararka qaarna ma haysatid waxba waxaan leeyahay 23 caruura alaabtan waxaan awoodaa inaan qoyskayga ku masruufo waan u samraynaa waannu arki doonaa waxa alle noo go'aamiyo andeerana waxa uu soo dhacay tahriibayaal kale kuwaasi oo rakaaba isla markaasina dhif iyo naadir ah balse subaxdan waxa uu ii sheegay inaanu helin ganacsi cusub waxa uu doonayaa inuu la xidhiidho tahriibayaasha halkaasi ayuu anigana igu marti qaaday si aanu raaco isaga iska warama sidee tihiin galab wanaagsan wax walba ma fiican yihiin
waxa uu yidhi waad xinaan kartaa kabahaaga si fiican. Waxaan ku ducaysanaynaa safar badbaado ah inuu Ilaahay nagu siman tagno Yurub. Waxaanu Ilaahay waxaad nagu sintay inaan tagno. Waxaan doonaynaa inaan tagno Yurub insha Allah anagoo nabad qabna. Goorma ayaad rajaynaysaa inaad socdaasho Talyaaniga? Ma garanayo, waxay ku xidhan tahay kuwa nakaxaynaya goorta ay halkan geynayaan annaga. Qaar naga mid ahay waxay halkan joogaan labadii bilood ee u dambeeyay hadda. Waxaanay ku xidhan tahay kuwana tahriibinaya. Muddo intee leeg ayaad joogaysaa halkani? Ilaa labadii toddobaad ee u dambeeyay. Miyaad ogtahay muddadaasi isu geynteeda? Ma waxaad tegaysaa Liibiya mise waddanka Algeria? Waxay ku xidhan tahay khibradda qofka annaga nala socda. Haddii aanad haysan lacag, ma dooran kartid halka aad tegayso. Taasi waa dhibaatada jirta. Waxaan idiin rajaynayaa nasiib wanaagsan mar kasta. Waa inaad Ilaahay baridaan. Hagaag, hagaag, waan idin caawin doonaa. Taasi waa hubaal. Dhammaantii waxaa loo baahan yahay inaad u niyadirkeed noqotaan oo midba midka kale uu jeclaado. Marka la joogo lama degaanka, taasi waa dhibaatada. Badanaa waxaa loo baahan yahay inaad u niyadirkeed ahaataan iska jira in dhibaato xumi idinku dhacdo. Wixiinu waa wixiisa. Taasi waa inay noqotaa waxa keliya aad samaysaan oo wax wada cun aad yeelataan marka aad galaysaan socdaalkan halista badan. Waxaa soo muuqda 20 tahriibayaal ah oo isu soo qariyay. Sida aynu wada ogsoonahay, tahriibayaashu waxay isku raacaan koox koox, sida 2 ilaa 3 guri. Fifty iyo Bobakara waxay ku nool yihiin muddo bil ah dibadda Agadera. Waxaan go'aansaday inaan dhowr maalmood la qaato iyaga. Fifty est originaire de Guinée. Fifty, waxa uu ka yimid waddanka Guinée. C'est un peu par hasard qu'il s'est lancé sur la route de l'Europe. Le prima sac,
waxaan soo xidhxidhay shandadahayga waxaan tagay geerishka markii hore waxaanan arkay saaxiibo gambiyaan ah oo igu sugaya gudaha gaariga waxay waydiyeen halkaan tagayay waxaan ku wariyay Angola waxaan halkaa ka helay laba walaal oo iga weyn waxay ka yimaadeen meel fog sida Mali iyo Bamako waxay igu yiraahdeen iska ilow fikrada waxaanu tagaynaa Libya waxaanu tagaynaa Talyaaniga waxaan ku wariyay dhibaato male saddex shurweel ayaan ku soo ritay iyo laba ama saddex shaad shandada iyo beerkaba wixii kale oo dhan waan ka imid Bubakara sida 50 oo kale waxa uu isaguna tagayaa cadaabta Liibiya isagoo lacag ka sugaya qoyskiisa magaalada Babylon way fiican tahay Lampedusa way fiican tahay Yurub way fiican tahay Yurub waan jecelahay sidaad ogtahay anigu Afrika ayaan joogaa eeg waxaan abayo ee ku jira baadan maya maya eeg halkaan seexanayo eeg guriga aan ku dhaxnoolahay kuma dhaxnooli hooy fiican maaha wax fudud waa sida ciyaarta turubka oo kale waxaan ka fikirayaa inaan casho helayo iyo in kale taasi ku saabsan tahay siyaasi darteed way ka duwan tahay Yurub sidaad ogtahay Yurub aad ayay u fiican tahay way fiican tahay Yurub sidaad wada ogsoonahay waynu garanaynaa Afrika aynu tagno Yurub oo aynu aragno waxa halkaa yaala waxaanu xiiseynaynaa inaynu ogaano waxaanu xiiseynaynaa inaannu aragno miyaanay sidaasi ahayn anigu waxaan doonayaa inaan Yurub tago oo aan ka shaqeysto waliba aan qabto shaqada nooc mechanical loo yaqaan taas waxaan doonayaa anigu maya halkan waa shaqo uguma shaqeyno si lamid ah sidan sidaad ogtahay lamid ah sida cadaanku u shaqeysto oo aan wajeedo anagu shaqada halka ka haynaa maaha mid lamid ah taay cadaanku hayaan waayo way naga sayaan cadaanku dhamaan shaqada waxay ku qabtaan kombiyuutaro hadda waxaan doonayaa inaan arko sida kombiyuutariska loogu shaqeeyo aan barto mar waxaan qaban doonaa waxa aan doonayo marka ay gaadho inaan halkaa ka qabto waana ku soo noqon doonaa dalkayga anigu aqoon leh waxaan doonayaa inaan halkaas soo joogo laba sano oo kaliya Moi depuis 10 ans j'ai pas vu ma maman maintenant. Oui. J'ai envie de voir ma maman. Voilà il est humain. Moi arrivé. 10 ans. Waxaan iyada kula kulmay Guinea 7 bilood ay iyadu xamilo tahay ma waxay noqon doontaa wiil mise gabadh way isa soo hubisay waxaan isii dawiil miyaad ku faraxsan tahay haa markii ay sheegtay waxaan lahaa galabtaas xaflad waxaan ku socday meesha la yiraahdo Rambo miya tacash hay gabadhaasi in badan ayaan jeclahay iyada xaqiiq maxaa la yiraahdaa magaceeda waxaa la yiraahdaa dhaligato waxay timid halkan waxay tidi warqadeeda
ay ku diyaarsanaysay Guinea balse may bixin ilaa aniga isyaaragtay waxaan ku idhi anigu ma fiicanahay waxaan joogaa meesha loo yaqaan Agadez waxay timid Agadez waxaan ku idhi anigu ma fiicanahay waxaan joogaa Agadez waxay timid halkan waxaan wada joognay halkan ilaa 4 bilood waxaan wada joognay halkan sidaan ku sheegay kadibna waxa ku noqotay Guinea waxaanay u duushay dalka Jarmalka ma waxay raacday diyaarad maxaad adigu u raaci weeyday diyaarad ma haysto lacag Waa imisa duulimaadku? Je connais pas. Ma garanayo anigu. See you once again, my love. Overseas from coast to coast. Find the place I love the most. Where the fields are green. See you once again, my love. Yes, sir. That's the compass man there. See the captain inside here. Nin Carab ah ayaa qabsaday waxa weeyay Ashwariif waa inta aanad gaarin Tripoli ma fahantay waxaan halkaa joogay in ka badan 7 bilood waxa uu igu xidhay container kadibna maalin kasta waxa uu waa wi garaaci jiray ma garatay nasiib darro sidaad ogtahay ma aha mid fudud inaad ka baxsato cid la'aan daaqado ma lahayn albaabana ma lahayn waxay ahayd mid xanuun badan waxay ahayd mid aan la maleysan karin waxaan la kulmay wax badan oo jirdil ah mararka qaar saaxiibaday ayaa ii amaanayay waxay furayeen containerka waxaanay oranayeen maanta waad dhimanaysaa waanu ku tooganeynaa way cabsanaayeen waanay isoo tooganayeen balse nasiib wanaag rasaastaygu ma dhicin way cabsi gelinayeen aniga si aan u bixiyo lacagta madax furashada nin aan weligii la garaacin oo aan la diin ayaa i jirdilay oo ii isticmaalay ulo hadii aanu ii garaacin ulo waa inuu soo qaataa bir jirkaygu waa wada nabar hadii aad aragto waxa dareemaysaa sida xun ee la ila dhaqmay kadib markii aan halkaasii joogay waa uu iga soo kaxeeyay isagoo ii keenay Burak Alshati xaafadda ku xigta Sabxa waa Burak Alshati waxa uu yiri hagaag halkan waa beertayda waxaan ka doonayaa inaad ka shaqeyso beerta oo aad aniga ii shaqeyso waxaan ku yiri hagaag dhibaato ma laha hadii aan ninka wax la qabanayo waxaan maray dhibaato badan tani waa fursad uu iigu ogolaanayay inaan tago waa beer weyn sidaad garanayso oo dhir leh waxa kale oo jira ari ido ah lo iyo riyo siyaasi daraadeed anigu waxaan ahaa qofka raacayay iyaga kaxee oo daaqay oo soo xareey marka dambe ma i fahamtay waxaad waraabinaysaa dhirta badana waxaan waayi jiray inaan meel aan sheexdo hadii ay haystaan dad rakaab ah taasi halkaa ay geyn lahaayeen way ka soo tuuri jireen wax si dadkan waan soo noqonayaa hadii ay u baahdaan cunto biyo si iyaga siyaasi daraadeed isaga waxaan u ahaa sida adoon oo kale anigu waxaan u shaqeynayay isaga waqti kasta oo uu doonayay kadibna waxa uu ii ogolaaday inaan tago sidaas ay ahayd shaqadii ugu xumayd ayaan halkaa ka soo qabtay
L'histoire des prisons là, même avant il y en a, qu'est-ce qui fait qu'il y en a, c'est des passeurs. Toi tu es migrant. Badara waxa jira maxabiis xitaa ka hor mukhallisiintu hadii ay sameeyaan waxa tahay muhaajir waxa doonaysaa inaa tagto Liibiya waxaan qaadanayaa lacagtaada waxaan la hadlayaa mukhallisiinta kale waxaan oranayaa marka aad halka tagto ayaa lagu siinayaa marka hadii aanad ku hadlin carabida oo aanad garanayn mukhallisiinta kale waxay ku oranayaan ma sidaas ayaa tahay iyo sida waxaad oranaysaa ha dhinaca uu islayaan waxaan oranayaan miyaad garanaysaa wiilkan ha waan garanayaa si fiican ma haysaa lambarka waalidkii ha waan hayaa waxaad u baahan tahay inaad wacdo waalidkooda sababtoo ah waxay ku jiraan xabsi waxay u dirayaan waalidka fiidiyow ama muuqaal xun oo isaga oo la garaacayo ah iyagoo daalan oo ooyaya ayaa la garaacayaa waxay weydiinayaan qadarka lacageed ee ay ka doonayaan waxaad qaadaysaa lacagta oo aad meel ku habeynaysaa waxay la mid tahay sida filimada oo kale haddii waalidku ay yiraahdaan inaanay bixinayn way ku dilayaan haddii waalidku ay yiraahdaan kama bixinayno waa ay ku dilayaan ma danaynayaan waa dad xun oo qalbigooda xumaani ka buuxdo waxay doonayaan runtii shaqo xun waxay noqonaysaa runtii shaqo xun waa shaqo aan aamin lahayn waa shaqo shaydaan halka waad ka raadin kartaa dad noqonaya kuwa daacada way ku qaadanayaan waxaanay helayaan fursad iyagoo marin cusub ku marinaya adiga oo ka helaya ammaan iyo hadal wanaagsan kumana dhibaateynayaan waxba ma bixinaysid marka aad safraysid badanaa darawallada ayaa aad u kaxeeya iyaga oo aan u jeedo xun lahayn waxayna u qaadayaan Liibiya si nabad ah hadday arkaan kulayo militariya waa lagu sifeeyaa ma waxay hubiyaan soo galootiga hawlgal miyay ku jiraan maya waxay arkeen waa qoryaha dadka way iska tuuraan oo way ordaan dadkii halkaasay ku hadheen arintaa ma garanayaan ma socon kartid saxaraha marka aad biyaha ka fogaato waa inaad joogtaa hal meel ha rajo dhigin tan iyo sanadkii 1919kii midowga Afrika waxay dhiirigelinayaan isu socodka gudaha waxaana ay u arkayaan inay tahay horumar dhaqaale iyo sidoo kale hoos u dhigidda saboolnimada dalalka ku bahoobay ururka dhaqaalaha xorta ah ee wadamada galbeedka qaaradda Afrika ee loo yaqaan ECOWAS waxay sheegayaan inay u shaqeynayso sida sketchen area oo kale haddii aad xubin ka tahayna waxaad u wareegaysaa si xor ah qof xubinka ah wadamada ECOWAS wuxuu xor u yahay inuu ku wareego dhammaan wadamada ECOWAS balse socdaalayaashu waa inay sitaan waraaqaha shaqada ama caddeymo kale halkan waxaan ku wargelinaa in dadka soconaya marka ay gaadhaan Agadez inaanay sii haysan karin waraaqahooda socdaalka mukhallisiinta ayaa ka qaaday waraaqahooda socdaalka tan waa sida ay ugu dhacaan sharci darrada tan waa halka xeerka 2015 ilaa 2030 uu ka ganaaxayo codsigooda halkan ayaanu kaga tagnaa sidaan kuu sheegay horta inta aanan bixin waxay noo sheegeen haddii ay arkaan kaadhka aqoonsiga Guini ama Senegal lagu arko ama Gambia inay na dilayaan taasi waxa ay noo sheegeen annaga waxaana sababta keentay inaan kaadhka aqoonsiga ka tagno badanaa waxaa jira maxaas waa in laydinka qaadaa waraaqaha aad haysaan iyo kaadhka aqoonsiga ee aad sidataan
waa tuurtaan wax la isticmaali karo maaha waanay ka tuurayaan waxaanay aqoonsanayaan inaad tahay tahriibe dib ayaanay kuugu celinayaan dalkaagii tanina way cabsi gelinaysaa agadeena sidoo kale waxay gabood u tahay dadka ka soo qaxay Liibiya ama kuwa loo diido inay galaan Algeria ururro tira badan ayaa halkan yimaada si ay iyaga u caawiyaan xaruntani waxay ku taalaa duuleedka magaalada waxana loo dhisay dadka ka soo noqday ama laga soo qaaday xadka ee ay keenay ciidamada booliska ee waddanka Algeria badi dadka halkan waxay ka yimaadeen Niger uma socdaan qaarada Yurub balse waxay nolalkan wanaagsan tahatan ay haystaan ee ka raadinayaan waddanka Algeria maalintii labaad waxaa loo qaaday dalkoodii muhaajiriin taan u dhalan Nigeriana waxaa lagu wareejinayaa IOM ururka caalamiga ee socdaalka adduunka hay'adaha qaramada midoobayna waxay taakulaynayaan kuwa doonaya in si iskooda ay dalkoodii ugu noqdaan waxaana loo qaadayaa agadeena kadib bas ayaa halkaasii ka sii qaadi doona waxaana u geyn doona Neymar halkaasii oo ay ka sii raaci doonaan diyaarad dibna ugu celin doonta wadamadoodii mararka qaarkood tahriibayaashu halkani waxay u imanayaan si mawjada bishii Janaayo sanadkii 2018 tiro ka badan 1300 oo kun oo qaxoonti oo Suudaani ah ayaa halkan yimiday badankoodna waxay ka soo carareen dhibaatooyinka ka jira Liibiya Mudathir waa 20 jir waxaana uu ka yimid Darfur intii uu socday dagaalkii sokeeyay sanadkii 2003 waxaana uu ku nool yahay xirad qaxooti ah 6 bilood ka hor inta aanu go'aansanin inuu tago Liibiya waxaan ahaa 12 jir waxaan dhiganayay fasalka 3aad waxa kale ma xasuusto taas waa waxa kaliya aan xasuusto anigu waxaan ka soo araray xaafadeeda oo loo yaqaan ku taala Algeria ee Darfur xerada Algeria taasi waa waxaan xasuusto kaliya Tijinena indafo Jinena camps that all I remember yes sidee ahayd nolosha xeradu qaar naga mid ah sidaad ogtahay ayaa la qabtay oo la geeyay jeel halka qaar kale oo naga mid ahna ay dhinteen oo ay dilan waliba milishiyad Janjaweed la yaqaano taas waa sababta aan u go'aansaday inaan soo tago waxaan tagay suuqa halkaas oo aan ka shaqeynayay kadibna waxaan imid Liibiya qof ayaa keenay halkan waa la igu garaacay 15 maalmood anigoo aan helin cunto in yar oo biyo ah mooye koob biyo ah ayaa maalintii la siin jiray kadibna 15 maalmood waxaa uu siiyay tilmaan aan ku shaqeeyo haddii aan shaqeynin waan ku jidilaynaa mar labaad la igu celiyay qorshayga koowaad hadda waa in halkan imaado waa ururo hadii ay nasiyaan halka waxay noqon doontaa inay ka sii wanaagsanaato balse hadii aanay dhicintaasi waxaan dib ugu noqonaynaa Liibiya
وإن أدراض الرياضة وحان راعي الرياضة إذا ما دونيين وإن رجالي ديان دوني سيدا درتيد هدي جيدك ودن قيق وحريني هاي وإن أدفرتا جيدك له سيدا درتيد وحاليمك دوني إن أنفروه تا هدي جيدك نحريني هاي وحان دوني إن أنفروه جيد عصوب وأن رشد كوبت باتي If one road close in your estate, you have to open another road. So I'm just going to open. If this road is close, I'm going to open new one. Je retourne voir André. Waxaan ku noqonayaa aga dheer ah oo aan u hayo su'aalo maxay tahay mas'uuliyadiisu mukhallasiinta waxaa loo arkaa inay yihiin dambiilayaal iyaga la'aantoodna dadku aanay tahriibeen ama aanay halis naftooda geliyeen waxaana ay lacag ka sameeyaan dhibaateynta dadka ay rakaab ahaan uga soo qaadayaan liibiyada cadaabta warwar la'aan khatar waxay jeclaan lahaa inuu ogaado waxa uu ku fikirayo dhibaatadayda maaha anigu waanu qaadanaa un tahriibiyaasha waan kugu diidanahay taasi waa taa kama hadlayo khatarta ma doonayno inaynu nagu dhacdo annaga waxaan ilaahay ugu mahadinaynaa inaanan nagu dhicin marka uu yurub joogo dadku waxay idhaahdaan idinku dembiilayaal ayaa tihiin waxay yidhaahdeen yurub yurub iyadaa dembiilayaala sababtoo ah yurubiyaanku iyagaa yimaada niger waxay ku siinayaan tusaale gaar ahaan faransiiska waxay nagala baxeen dahabkaygii ku kaydsanaa dhulka hoostiisa waxay qaateen uraniumta wax kasta oo dhulka hoostiisa noogu jiray iyagoo madaxweynaha iyaga la seexanaya heshiis yar oo qurux badan hadda waxaan doonayaa inaan tago anigu faransiiska tusaale ahaan inaan ka shaqeeyo islamarkaana lacag ka helo si aan ugu taageero qoyskayga waxaanu nahay dembiilayaal balse iyagaa dembiilayaal ah runtii hadda qadaafi waa uu dhintay dukaamada qoryaa lagu iibiyaa cid kasta way u furan yihiin ma jiro sharci waxaa liibiya ka jira sharciga duurta ama kakaynta iyaga ayay khaladkooda tahay in liibiya ay khatar ahaato hadda waxaa ka jira sharciga duurka iyaga ayaana dembiilayaal ah oo sidaa dalkaasi ka yeelay Marian waxay ka timiday Nigeria waligeedna kuma ay fikirin inay Yurub tagto waxay doonaysay inay tagto Libya si ay uga furato meel timaha lagu qurxiyo waxana ay u maleeyneysay in dhaqaale ay halkaasi ku degan in dhaqaale halkaasi ay ka samayn karto kaasi uu ka badankii Nigeria ay ka heli jirtay sidii xilligii Qadaafi inkastoo oo raacida basaska ay tahriibayaasha kale uga digayaan inaanay tegin halkaasina ay kula talinayaan iyadu kuma aysoo noqon jamciheeda oo madhan sidaa darteedna waxay joogtaa aga deera xaqiiqdii maaha markii aan halkan imi wixii aan bilaabay maaha aanad sidaas samayn yaa doonaya in uu ku caawiyo adiga kuma ayaa ku siinaya lacag qofna yaa doonaysaa in uu ku caawiyo adiga sababtu waa lacag haddii qalbigaaga aad xumaan ka dareento sababtu waxa weeyaan in waxa aad ku fakarayso aanay ahayn waxa aad doonayso
in aad samayso noloshu waa taa weeya gabadh kasta oo ka timid Nigeria oo joogta Agadeera sidii la mid ah miyey samaysaa maya ma sameynayaan dhamaantood maya adiga ayaa dooranaya waad ku noqon kartaa dalkaadii adiga dooxaga weeya maaha oo kaliya dadka Nigerianka ah dalal badan oo kale ayaa halkan jooga I want to kill her. But life, bro. Now, here I go finish your life. Now, you're not saying they're mad. You have got the money. There was a day I was serving one man. So the man just told me, Miriam, you could not greet me. I was like, sorry, I didn't know you were here. Sure, you grab. But the man turned it to something else. The man slapped my face. This Nigeria, people around there, they are going to stand up to the man that this girl does nothing to you wrong. But here in Nigeria, they are just looking. They didn't see anything. It doesn't concern them. Since you are not their relative, you are not their friends, you are nothing. So it doesn't concern them. I don't really like anything here in Agadez. It's just the way of their lifestyle. Sometimes if they are dancing, it's very funny. You can just be looking at them and like, wow, what are those people dancing to? And their songs sometimes, very funny. So, sure you understand. So if you go to another person's country, you learn more. I thank God. When you left Nigeria, you wanted to go to Libya. In your mind, how much money you wanted to gather before going home? At least I was thinking in my mind that I should just have like 700,000 there, that would be okay for me to establish business. No, I have nothing less than 150 in my account. 150,000. So I think that would be enough for me to do something. Au fur et à mesure des mois qui passent, je m'aperçois que la pauvreté ronge de plus en plus de familles. Le chômage est un danger à Agadez, car désœuvrée, la population devient une recrue facile pour les groupes terroristes qui opèrent au Mali et en Libye. L'État, l'Union européenne et certaines ONG ont distribué des kits à une sélection d'acteurs de la migration qui ont proposé un plan de reconversion. Des anciens passeurs ont par exemple reçu l'équivalent de 2 300 € en matériel de construction et en vivres pour ouvrir une boutique. Mais pour de nombreuses personnes à Agadez, cela n'est pas suffisant. Les passeurs avaient l'habitude de gagner près de 2 000 € par mois. De la remise des kits aux bénéficiaires des activités génératives du revenu et aux actions de la reconversion.
Le métier de passeur n'est plus assez rentable pour André. Il a décidé de le quitter complètement. Il s'est donc mis à la recherche d'un travail. Fifty est rentré en Guinée, mais Boubacar, lui, attend toujours à Agadez. En mai 2019, Moudassir était à Tripoli, coincé entre la guerre libyenne et la perspective de rentrer chez lui après la chute d'Omar el-Béchir au Soudan. Il continue d'affirmer qu'un jour ou l'autre, il accomplira son rêve d'étudier le droit en Angleterre. Myriam, elle, est rentrée à Lagos, où elle a ouvert un salon de coiffure. Et moi, d'Agadez à Agadez, je te rends visite à Agadez. Je suis venue de mon plein gré. J'ai passé plus d'un an ici, à écouter des témoignages de souffrance dans le désert, des histoires de torture, d'esclavage, de noyés qui flottent dans la mer Méditerranée. Qu'est-ce qui explique que ceux qui ont un passeport Schengen peuvent se déplacer plus librement que les autres? Les politiques migratoires contrecarrent le droit à la libre circulation. La loi 2015-36 a certes réduit le flux de passagers qui risquent leur vie sur les routes migratoires, mais elle expose aussi davantage ceux qui s'obstinent à partir. Cachés, loin des postes de contrôle, ils partent isolés et vulnérables à la poursuite d'une vie meilleure.